Cabdimalik Muuse Culdoon ayaa maanta la hor keenay maxkamadda magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Culdoon oo maanta kitaabka alle ku xujiyay garsooraha maxkamadda, isagoo kitaabka kor u qaadaya ayaa waxa uu yiri erayo ka oohiyay guud ahaanba garsoorayaashii ka soo qayb galay maxkamaddaasi. Haddaba waxaanu idahaynaa erayadii uu halkaasi ka yiri Cabdimalik Muuse Culdoon. Hayeeshe daawada intaynan barnaamijka u gudagelin, haddaad jalankan ku cusub tahayna subscribe saar asxaabtaadan la wadaag ku soo dhawaada barnaamijka. Waxaa maxkamadda magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland saakay soo ka tiinadeysan oo shabak ku jira la hor keenay maxkamadda. Culdoon oo maanta kitaabka alle ku xujiyay garsoorihii maxkamaddaasi waxa uu yiri markii la gabagabeeyey dhageysiga dacwadda ka dhanka Cabdimalik Muuse Culdoon ayaa garsooraha Culdoon waxa uu siiyey ereygii ugu dambeeyey, waxaana uu ku yidhi maxaad codsanaysaa oo aad ka codsanaysaa maxkamadda sharafta leh ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Cabdimalik Muuse Culdoon oo fursadaasi helay oo ka jawaabaya su'aashaasi ayaa waxa uu yidhi inta uu kitaabka Qur'aanka kor u qaaday waa kitaabka Ilaahay ee waxa aan doonayaa in aad kitaabka Ilaahay ii eegto oo waxa iiga soo baxa aad igu xukunto oo aanad igu xukumin wax ka sokeeya xukunka kitaabka Alle subxaanahu watacaala. Sidoo kale Cabdimalik Muuse Culdoon ayaa garsooraha ku yidhi haddii aad idulmido oo aad xukunka cadaalad darro ah dusha iga saarto, Ilaahay waxa aan kaaga baryayaa subxaanahu watacaala inuu Alle kugu sallidin axad kale oo iga dambeeya aniga, adiga, iyo cid kastoo arrinkayga ku lug leh. Cabdimalik Muuse Culdoon ayaa intaasi raaciyay garsoore, waxa aan u xidhanahay buu yiri laba qolo oo isbahaystay oo kala ah kuwa diinta Islaamka duulaan ku ah iyo kuwa awooddii dowladnimada adeegsanaya oo ah kuwa saaka aniga oo ka tiinadaysan igu kaa keenay shabagan birta ah ee aan ku jiro hadda ee ha ii raacin kuwa kan. Cabdimalik Muuse Culdoon hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi rag isku hayba ayaa xadhigayga ka hadlay oo ku baaqay oo qaarkood ku baaqay in la idilo. Waxaa ka mid ah raggaasi Cabdiraxmaan Cadami, Maxamed Cabdi Daawuud, Maxamed Maxamuud Xiirey, Aadan Siiro walaalkii, iyo Axmed Cadare. Haddii ay cadaalad jirto garsoore, kuwa in la ii maxkamadeeya ayay ahayd, taasina ma dhicin. Waxaa dheer buu yidhi Cabdimalik Muuse Culdoon adiguna garsoore lahay baa tahay iyaga, oo maba ay ahayd in kiiskayga lagu dhiibo. Madaxweynihii soo xidhayna waa idinlahay, sidaa daraaddeed waxa aan kaa rabaa cadaalad inaad halkan iigu samayso oo aad kitaabka Ilaahay aad igu xukunto. Cabdimalik oo kor u qaadaya kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala. Cabdimalik Muuse Culdoon ayaa wuxuu yidhi maanta waa if berina waa aakhiro, isagoo kitaabka kor u haya adduunkan waa laga tegayaa, ee Ilaahay raalli geli oo cadaalad samee. Haddii aad Ilaahay raalli gelisid maxaa lagu yeeli karaa oo ugu weyn oo aan ahayn in shaqada uun laga joojiyo. Garsoore Xasan Mataan Axmed Maxamed oo ah garsooraha ka garnaqaya dacwadda Cabdimalik Sheikh Muuse Culdoon ayaa la sugayaa maalmaha dhow ee soo socda in go'aan ka soo saaro dacwadda. Cabdimalik Sheikh Muuse Culdoon ayaa la xidhay bishii 8-19-kii sanadii la soo dhaafay, kadib markii uu ka hadlay shabakadda Abaaso iyo baadariyadda guddoomiye ka ah jaamacadda Barwaaqo. Cabdimalik Muuse Culdoon maanta waxa u baahan yahay duco Alle xorriyadiisa u soo celiyo. Samafale Cabdimalik Muuse Culdoon ayaa guud ahaanba ku oohiyay dadkii halkaasi ka soo qayb galay ee goobjooga ka ahaa maxkamadda magaalada Hargeysa. 3 jeer oo hore ayaa maxkamadda la keenay oo dib loo dhigay dacwadiisa, isagoo markasta kitaabka Alle gacanta ku haya ayuu garsoorayaasha xujinayay, kadibna kiiska ayaa dib loo dhigayay maalinba maalin ka dambaysa. Waxa uu xidhan yahay ilaa iyo bishii 8-daad. Ilaa iyo hadda waa muddo dhowr bilood ah, ku dhow 6 bilood, waa sanad barkii
oo aan intaas wax sharci iyo cadaaladna aan helin xukun rasmi ah oo maxkamadu ku xukuntay in aan haysan ayaa ku xiran xabsiyada magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland. Maana baxabsa ayaa loo gudbiyaa, maana baxabsa ayuu ku xoydaa. Kadib markuu ka hadlay Cabdi Maalik Muscol Doon shabakadda Abaarso ee dhinaca waxbarashada ayaa waxa uu yiri waxaaba laygu hanjabay hadalkaasi kadib in aniga dil laygu hanjabo oo la idilo. Waxaana igu hanjabay rag isku hayba ayaa xarigayga ka hadlay buu yiri oo ku baaqaya qaarkood in la idilo oo noloshaba la idhaafiyo. Cabdi Maalik Muscol Doon oo ah samafale saxaafi ka hawlgala guud ahaan bageyga Soomaalida una badan guud ahaan bageyga Soomaaliland ayaa waxa uu yiri soo kitaabkiisa kor u qaadaya oo dadka aad ugu oohiyey markii maxkamadda garsooruhu weydiiyey oo uu yiri maxaad ka codsanaysaa dabayaa qadi ama gabagabadii maxkamadda. Inta uu kitaabkiisa Qur-aanka kor u qaaday waxa aan doonayaa buu yiri inaad kitaabka Ilaahay eegto oo waxa iiga soo baxa aad igu xukunto oo aanad igu xukumin wax ka sokeeya kitaabka Alle. Sidoo kale Coldoon ayaa garsooraha ku yiri haddii aad idulmido aad xukun cadaalad daraha dusha iga saarto Ilaahay waxa aan ka baryayaa in aanu Alle kugu sallidin axad kale ama qof kale oo iga dambeeya aniga adiga iyo cid kastoo arrinkayga ku lugta lehba. Coldoon ayaa intaa raaciyay garsoore waxaan xidhanahay laba qolo oo isbahaystay buu yiri, kuwa diinta Islaamku duulaan ku ah iyo kuwa awooddii dowladnimada adeegsanaya oo ah kuwa saaka aniga oo ka tiinadaysan igu kaa keenay shabagan birta ah ee aan ku jiro hadda ee ha i raacin kuwan. Coldoon ayaa xitaa ka tiinadaysnaa markuu maxkamadda horteeda joogay, waxa uu afka ku dhuftay oo uu yiri rag isku hayba ayaa xadhigayga ka hadlay oo ku baaqay oo qaarkood ku baaqay in la idilo. Raggaasi ayuu tahay, waxaana ka mid ahaa buu yiri ragga Cabdiraxmaan Cadami, Maxamed Cabdi Daa'uud, Maxamed Maxamuud Xiiray oo ah Aadan Siiro walaalkii, iyo Axmed Cadare. Haddii ay cadaalada jirto kuwa in la ii maxkamadeeyo ayay ahayd, taasi balse ma aysan dhicin nasiib darro. Cabdi Maalik Muscol Doon oo u dhex raaciyey fariinna u diray ayaa waxa uu yiri waxaa dheer buu yiri intaasi oo dhan oo isku haybtaa adiguna garsoore la haybabaa tahay oo la qabiila oo maba ay ahayd in kiiskayga lagu dhiibo. Madaxweynihii isoo xidhayna waa idinla hayb, sidaa daraaddeed waxaan kaa rabaa cadaalad inaad igu xukunto iyo kitaabka Ilaahay oo aanad ii eegin kuwan. Maanta waa aakhiro, berina waa maanta, waa if berina waa aakhiro. Adduunkan waa laga tegayaa, ee Ilaahay raali geli oo cadaalad samee. Haddii aad Ilaahay raali gelisid maxaa lagu yeeli karaa oo ugu weyn oo ahayn in shaqada laga joojiyo, ayuu yiri su-aashaasi ugu dhiibay garsooraha maxkamadda magaalada Hargeysa Cabdi Maalik Muscol Doon. Garsoore Xasan Mataan oo ah garsooraha maxkamadda ugu sarreeya Soomaaliland ee maanta xukuntay maanta kiiskiisa dib u dhigtay oo ah garsoore ka garinaqaya dacwadda Cabdi Maalik ayaa la sugayaa maalmaha dhow ee soo socda in kiiskiisa go-aan laga soo saaro. Cabdi Maalik Muscol Doon ayaa xidhan ilaa iyo bartamihii bishii 8-aad ee sanadkii hore, waxaana lagu xidhay kadib markuu ka hadlay shabakadda Abaarso iyo baadariyad guddoomiye ka ah jaamacadda Barwaaqo Pastor Joy Isa. Haddaba daawadu ducee Alle xorriyadiisa uu soo celiyo samafale Cabdi Maalik Muscol Doon, fadlan commentiga ugu ducee muuqaalkana like saar si uu faafo.